wararka ka imanaya magaale madaxa dalka nigera ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in milaterigu ay sheegeen iyagoo idaacadda iyo telefishinka ka hadlay inay dalka afgembi ku qabsadeen meeshana ay ka saareen dowladdii rayidka hedel la soo doortay laba kun kob yabatan ee madaxweyne maxamed bazom markii hadalkaasi uu soo baxay ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay caalamka iyadoo dhinaca inta badan ay isku aragti ka aheen ay ahayd inay leeyihiin ha la sii daayo madaxweyne maxamed basoom oo ah nin isaguo xiriir fiican lalahaa wadamada reer galbeedka wadankaasi niger wa dal barwaaqa oo ku yaala galbeedka qaaradda afrika waxaana ka hadlay arinkan waddamada maraykanka iyo rusiya iyo faransiiska midooda yurub iyo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa oo intaba ku baaqaya deganaashaha dalkaas in lagu dadaalo lana sii daayo xoriyadiisa la siiyo madaxweyne maxamed bazom oo ah ninka isagu lixdan iyo afar jirka ah ee xiriirka fiican laleh waddamada reer galbeedka wadankaasi nageer waxaa ku hareereysan waddamo dhowra oo galbeedka qaaradda afrika oo iyaga lafaantooda xukuno military ay ka jiraan militariguna ay maamulaan sida waddanka maali iyo dalka kale ee burkina faso waxaa dhulkaasi ama aagaasi muddoba ka dagaalamayay rag islaamiyiina oo iyagu xiriir la leh alqaacida iyo islamic state kuwaasi oo nafta u keenay amaba dhibaato ku hayay guud ahaanba nabadgelyada waddamadaa saddexda aagaasi galbeedka qaaradda afrika ku yaalla raggan iyagu sheegtay <laughs> inay militeri yihiin waxay sheegeen inay laaleen <laughs> guud ahaanba dastuurkiina meesha ay ka saareen oo ay doonayaan dalka in lagu soo dabaalo nidaam cusub ayadoo isu soo baxyaal xoog badan laga arkayay magaalo madaxda wadankaasi nigeer dadkaasi oo siyaabo kala duwan iyagu isuu soo baxay qaar ayaa taageersanaa militeriga sheegay inay xukunka la wareegeen qaar ayaa taageersanaa madaxweynihi hore maxamed basuum qaarna waxaaba ay taageersan yihiin ciidamada ruushka oo calankii ruushka ayay wateen qaarna waxayba wateen muuqaallo iyo sawiro iyo qoraallo ay ku diidan yihiin ciidamada iyo dalalka kale ee shisheeyaha ee jooga dalkooda ay u arkayaan barwaaqadooda in markaas la boobayo marka adaba la fiiriyo guud ahaanba warka ka imanaya dhinaca dalka nigeria galbeedka qaaradda africa warroon amaba dhegaha u roon maaha waxaa cambaareeyey qolyaha kale ee dhinaca dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda africa ee lagu magacaaboy ecowas oo sheegay in loo baahan yahay dowladdii dimuqraadiga lagu soo doortay inaanay meesha ka bixin oo milatariga ay cambaaraynayaan iyo siday u sheegteen dalkaasi xukunkiisii inay la wareegeen qaaradda afrika marka la fiiriyo guud ahaanba waxaa ku badan in mar walba qolyo milatariyii ay sheegtaan inay afgembi sameeyeen oo xukunka la wareegeen taasoo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadii iyo xorriyaddii dadku ay ku dooranayeen xisbiyada kala duwan iyo nidaamyada kala duwan arinkan oo uguba oo cusub ee dalka nigeer waxaa la eegayaa salka halka uu dhigo waxaanuu dalkaasi u muuqdaa miday indhaha ku hayaan waddamo badan oo dana gaara ka leh saldhigyo militarina kule iyagu sida dalka faransiiska iyo weliba waddanka maraykanka